qaranka Soomaaliya wixii kale aan soo jeedinana waxa u arki xumaashiye wanaagu qaado way ku soo waxa weeye ciidanka qaranku waxa weeye oo taageersanahay waxaanan ku taageersanahay hawsha tan ayada ahee qaran difaac ah ay u bareerayaan wax qof bini aadan wuxuu qoro waxa ugu qaalisan naftaa ugu qaalisan meel kasta oo aan joogno waan ku garab taaganahay oo ku taageersanahay dadnaanaga ugu dhow dadka deegaanka bariga anagaana loo xisaabinayayo waxa weeye hil iyo hoob waa la garab taagan maasha allah way intaasadiga gudbinaysa anaga way ciidanka la hadal taliyaha ciidanka iyo saraakiisha kala duwan ee waxa weeye dagaalka ku jira la hadal iyaga taliyaha ciidanka qaranku waa inay siyaasadiisa ku waajahaan arrimaha dagaalku inay si kala qaato way miyaad farin kale u diraynin qolada huwantu maxaabiis bay gowracayeen dhibaatay geysteen ciidamada miyaad la hadlaynin oo qofkay qabtaan inay sideeda u keenaan ha ma tahay inagu xagga inagu protocolka waa ku wanaagsan oo dee inagu jabhad manihin ile waxa weye wixii jabhad unbaa waxaa sameeya horta inagu waxyaabaha noocaasa daqan iyo protocolka ma lihin oo de waxa weye waa dabso badan sana soo dhisnaa oo habaysnaa dadka jabhad unba oo waxyaabaha noocaasa ku dhaqaaqo waxshinimada ah inaga ciidankeena waxaa laguma baran lagamana sugayo wixii sidii sharcigiinu ahaan jirayba ku dhoqaaqayaan ku shaqeynayaan ku hawlgelaya ha aargoosanayd baad leedahay marka hadde inagu qaran iyo dowlad bayn wixii ma garanaysaa sharciga la marinaya waa la marinaya sidii sharcigii dowladnimadu inoo dhagayo markaa maxbuuska keena baad leedahay idinku ha aargoosanina hahade sidaas walaal waa sharci weyn waayo inagu haddii kale waxaan lamid noqonna jabhadan dagaalamaysa lamid noqonana inagu waxaan nahay dowladii qaran baynu ku dagaalamayna soomaa absolutely aad ya haddaynu markaas sida jabhadu kale aynu dagaalano aynu wax dirayno aynu wax kufsano aynu wax layno dacee bayna soo raacaysa marka wax rumoobaysa soma jabhadii snmt baa nagu soo duushay ilahay mar iyo inaad qabyaarad ku dagaalamaysa baa rumoobayso qarannimaa lagu dagaalamaya qarannimana waxaa kamida dhugahantaa kamida wasangeli baa kamida nala dagaalamaya oo dagaalka naguna jireen absolutely marka ninka dhulbahantay marki aad baraysid ninka maher ambeshan kuma jooga muxuu kaa dul qabanaya ila waayo sheekadii waa adiga bedele wax baraynaya wuu arkaya absolutely aadiya marka inaga waxaas maaha dhaqankeena maaha wixii sharciga laakiin dowladnimo inoo dhigaysa wixii maxaabiisa la qabto dee sharcigu waxbu inoo dhigaya sharcigaa la marinaya aadiyaad marka ciidamada ka fogaado inaad geysataan waxyaaba dee anaga inaga lafteen waa inu ka nahno inaad geysataan waxaama keeni waxa weye adigu dowlad baata waxaa lagaa gudbinaya waxaa laleeyay nimankii wa kuwa waxaa sii samaynayaan de nimankaa leedihin waa dowlad caalamo waa laleeyay waa ilan waa feedback waa sawir lagaa qaadaya dadka lagu gudbinayay aadiyaad iyagu ay soo qirxiyay markii hore waxa laleeyay caalamo de nimankaa leedihin somaliland bala dhaday itraafin doonaya oo kuwaasa baleega de baleeg baleega aargoosi bay ku socdaan waa isir nacayb oo waa dad nacayb baa la odhanaya wakaase baleegoo nala arka dee reerka waa kuwa madax ka toganaya waa kuwa laynaya waa kuwa gaadhiga jirsiyey marka inaga taasi xitaa wax faa'iidada aynu uguma jirto dee colaad iyo naxalis sii fogaada oo konton sano dambe dee layslaayo o aadiyad marka ciidanka fariintaad u diraysa waxa weeye war hooy inaga ilaaliya wixii ceeb inagu noqonaya inaga waxaan ciidankeena u diraynaa wax loo yaqaana hab qarannimo u dagaalama hab qarannimo la dhahba u dagaalama iyo gobonnimo gobonnimo iyo qarannimo qarannimadaas cid kasta way ku qanacaysaa absolutely aad iyo aad horumar waka wadan reer wadani maanta mar haddii dagaalkii bilaabmay isku meel baynu nahay kuwii odhan jiray wadani waa huwanow ar wax weye ninka wadaniya leexda anaaba sheegaya dagaalkaas ree waynu ku wada socona maat asxaab waynu ka tirmay soo gelaysid tii horeba gafbaad nagu haysano anagoo meesha ku dhimanayno dhiigbaxa inaad nalahayd waa caynkan ubaad nalahayd imikun hayga hadhina imikama hayga hadhina waa kaa dagaalkii bilaabmay idinku igu horeeyaba maxaanu ka hadhnay kii horeba markii labaatan dhintaan sideed baanu ku yeelanay ama shan baanu ku yeelanay maxaa xaggeen ku hadhaynay marka hore waa lagu dhigbaxay meesha